taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa asluubta. Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa gaaraya ilaa 160 askari, waxaana tababarka inta ay ku gudu jireen lagu barayay ilaalinta ammaanka xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhanka kale tababar u furay ciidamo kale oo ka mid noqonaya kuwa asluubta tababarna ku qaadanaya xero ku taala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa goobta kula dardaarmay kuwa tababarka uu u soo dhammaaday iyo kuwa hadda uu u furmay. Waxaan isugu nimid howlkan tababarkii 160 askari inaan xirno 1760 ka hartay oo 60 askari aan inaan tababar u furno. Madax hoggaanka tababarka waad maqlayseen 11 nin Soomaan yaa ka hartay gruubkooda. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa gruubkan labaad oo lagu daray inay la ambaqaadaan oo ay soo kordhiyaan waxbarashadooda iyo dadnimadooda iyo askarinimadooda oo ay lambar wan noqdaan xiritaankan iyo furitaankan saaka aan fadhinakan ku soo xigo inay kuwa ugu horreeya noqdaan aan Ilaahay ka rajaynayna. عمر قوح راضيها يو تي في قصتي مقدشو.